Ramadaan Mubaarak aad iyo aad baan salaamaynaa dadweynaheena sharafta leh meel kasta aad joogtaan. Mar dhow insha Allah waxaan geli doonaa kaftanka siyaasadda, aan geli doonaa taasoo insha Allah aan ku eegi doono meelo aad u fara badan. Insha Allah dadka iyagu la daawada ra'yigiina fikirkiina waa na siin kartaa insha Allah. Marka maanta insha Allah mar dhow ayaan la socosii doonaa wuxuu ku saabsan yahay iyo qaabka ugu dhici doono insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan la socodsiinayay ogaanshaha ya arrinta khaatimo iyo Somaliland xaggee bay ku dambeysay. Puntland oo furtay baarlamaankii, baarlamaan cusubna samaystay, yaa ka khudbadeeyey dadka oo soo guuda khudbadeeyey, waxaa furay safiirka Ethiopia u fadhiya iyo hadaladiisii Soomaaliya federaalka. Marka laga yimaado khudbado badan dad ay u tagaan, maxaa u suuragalay 120-kii cashay joogay taaliga draftigeedana waa ku eegi doonaa. Waxaan ku eegi doonaa Siraayo wanba baxay Dube, isagana arrintaa waa ku eegi doonaa. Iyo Hirshabeelle maxaa ka socda ugaaska arrimihiisii uu ka hadlay, ee Hirshabeelle kaga hadlay dib u heshiisiinta maxaa ka hirgalay iyo qaar kaloo badan. Marka insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan nii salaamayaa. Su-aalihiina waa noo soo qori kartaan, ra'yigiina waa noo soo qori kartaan. Maanta bidaar baan yeeshaan malaynayo. Marka insha Allah waa kaasa aad iyo aad baad u mahadsantay mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhowaan fisha insha Allah.